su'aashu ugu horeysa in rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan marka hore maxaa kuu kalifay xilligan inaad dala soo xariirto oo aad go'aansato inaad nala hadasho? Walaal marka hore waan kuu mahadcelinayaa wareysigaas inaad iga qaado adiga iyo u eedaba. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadkii kadiidiyey markii aniga la isoo afduubay oo amisan isoo afduubeen dal iyo dibadba Soomaali iyo kayribba xataa qodobada meesha caalamka hayso mookale sharadiisu ku waayey runtii isagana dadkan u mahadcelinayo ku jiraa. Waa mahadsantiin baan leeyahay su-aasha haddaan u soo laabto anoo hoogaa hirgibsan oo yar xanuunsanayo waxa igu kalifay wax weeyaan walaal niman baa isoo afduubtay 2018kii bishii 2019aad ayaa la isoo afduubtay ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay aan telefoon la ogoleyn oon uqubeydii asaasiga ahayd la ogoleyn wax kastoo bani aadam aqulaha aan la ogoleyn marka taasaa kalliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursad aan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro xaaladda aan ku sugaanahay iyo cidda sababtay xaaladdaas. Waye bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee ma sugan yihiin? Amnigu maraaxil buu soo maray markii hore laysoo afduubay waxa weeyaan waxaa la ikeenay Muqdisho 6 bilood xafiiska hay-adda nabad sugidda ayaa laigu hayay Fahad Yaasiin baa teliya ka ahaa 6 bilood marxalay ahayd muddo kale iyadana guri kala liigeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka waan la dhaho kuwa ishaamud ahoo nin kale uu wato oo 3 magaalo laga soo kala qaaday gaalka iyo cadaada iyo dhusmareed baa muddo i hayay niman iska maleeshiyo fawdaawiyiin baa qubatnaa waa kuwa qolkayda isku xabadeeyey oo qolkayda nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen isla warantiiba laigu soo wareejiyey amaanka inta iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo. Waxaan rabaa wareyskani waa wareyskii ugu horeeyeed bixiso tan iyo intii aad kasoo baxday Shabaab tan iyo intii lagu xiray muddo aad u dheer weeyaan. Waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo cidii ku soo xirtay. Walaal maalinkii la soo xiray waxay ahayd 2018 bishii 2019 13-keeda oo Khamiis ay tahay ayaa ahayd ka hor intaan la soo xirin ninka joogay Amazon Secretary uu joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad buu isoo diray kadib waa i wacayo waa ii hinjiray waa ku xirayaa wuxuu igu yiri anigu qolada Muqdisho farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa ogow waxaan ku yiri dadna wayna la joogeen oo markhaati ammaanta waxaan ku yiri sidaa oo kale maanday kuma joogo wadanka iman xiri kartid murashaxdaan ahay si sharciya meeshu ku joogo kadib maalinkii lshira qoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif sheekhuna ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay isagaa i wacay murashaxiinta oo dhan baa la wacayay imow buu i yiri waan dhirid baabuurkayga ugu dambeeyey iradii markay baabuurtii wada galeen kaygii ganjeelka lagu xiray si uuna u gelin ganjeelkii laqaba la siiyey banaanka lagu reebay kadib in Itoobiyaanka igu soo qamaamay iyagan labiska Amazon xiram bay ahaayeen kadibna iyagaa saasi ugu afduubay kadib bay igu sameeyeen hantida iga dhaceen dukumenti bay iga dhaceen 3 saacadood bay hayeen 3 saac kadib adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa Saadiq Joon baa yimid hortiisana iyagankii xaramacado oo weerarkayga sababkiisa loo keenay baa joogin waa la murmay oo Addis Ababa loo qaali iyo Muqdisho loo qaali bay ku murmeen korkayga waxaa markii dambe sara martay Muqdisho in la isoo qaado marka dadka isoo xiray waa Amisom gooni ahaan Itoobiya weeyaan qolada sectortiri la dhaho marka waxaa lagu soo xiray aan kaa dhexgalo horta intaana sababta u gudbin inaan sababta u gudbin koonfur galbeed in la afduubo doorashada waxaa la isoo xiray 7 cod oo
gobol gabadeedka iman doonto in sida la rabo loogu tasarrufo kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha dad warashaxayna lagu soo xiray meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan marka meesha meel doorasho ay kasoo ruureyso ma ahan waxyar isug marka waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xiraahay in laga joojiyo tartanka maxaan ku idhaahdaa sida aad sheegtayna codadka kasoo baxaya Koonfur Galbeed dhinac lagu hubsado eedihii waxaan rabay waxyar inaan ku laabto yaa doonaya inay Addis Ababa lagu geeyo ma Itoobiyaanka mise Soomaalida Itoobiyaanka generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la iqaado Addis Ababa sada magaalo oo dhan xabad bay noqotay iyada naftooda way yaabanayeen arrida aad u badan baa ka muuqday marka waxaan isiri waxay sabeen inay iyagu gacanta ugu hayaan xagga iyo wada marka kabacdi go'aankii wuxuu noqday xamar in lagu keeno bal halka ka bilow keenistii xamar iyo maxaa ku idhaahdaa haddii su'aalo lagu weydiiyey haddii shuruudo lagu soo hordhigay wax laga codsaday haddii jiraan saadiq Jombe iyo soo diiwaan saadiq Muqdisho uu keenay gudi madaxtooyagteeda ku yaalo telefoono la soo baxay wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto baydabo waa kana meeshaan aad joogtaa dadkii qacdoon baa jira adaa waxaan kiciyey adaana damin kara dadka la hadal oo xabadda joojiya dhahu igu yiri waa gartay marka waxaan ku iri xabadda idinka bilaabay joojiya anigu abaadna bilaabayna magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman adaa qasay idina la hadlay maayo aan ku iri halkee ka hadal buu ku dhahay ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu idaacad la hadal telefoon unbuu ila soo baxay ayaa hadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaa oo kan waaya dhahu igu yiri ayaan ku iri dowladda Soomaaliya markay kusoo xirtay oo lagu keenay xamar mas-uuliyiin ama haadaan kuwa dowladda dhex federaalka rayidka ama laamaha amniga intay kusoo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliye ma ku yiri sababtaana ku soo xirnay eedaan kugu soo ogeynaa waxaanan kugu haysana haddii horta xeer ilaaliyuhu intuusan xabsi igu iman soo qaanuun kuma ahaan lahayn marka horeba in waxaan la isoo jarso anigu si sharci ah waxaan u tartamay shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhijiyey Koonfur Galbeed shuruudihii baan buuxiyey shahaadaan qaatay si sharci ah oo toosan baan u socday cidna wax ma ana yeelin horto heer ilaalin iyo haddii lasoo marayo sharci markaasoo ma ahayna marka cabsiga kadib waa lasoo mari lah marka mar meeshii ugu horeysay lagu geeyey marka wax yar si kooban waad uga hadashay su'aashii ugu horeysay halkee lagu geeyey oo lagugu xiray go'aankaasi yaa bixi xafiiska Fahad Yaasin baa lagu xiray qol ka mid ah bal marka aan hay-adaas tagay qol sanbaruusho taliyaa uu deganaa qolku degan baa lagu xiray sagaal biloodna meeshaasaan ku xirnaa waa gartay inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqad leedahay ama aanad lahayn eeda lagu haysta haday jiraan haba yaraatee cid kuu sharaxda ma jiraan ma jirin fariimo qaab daran oo isoo gaaray way jiraan ninkan uu amaa sidaan aan u haynaynaa ama wadan kale in loo tafsiilo ogolaado iyo waxaas waa jireen taasna waxaan ku iri marba ugaaskayagu ii yimid ugaas waxaan ku iri anigu qawdiyad qabiil uma xirni qadiyadaas guud aan u xiranahay waxba hadda la idameynan maayo tuugum ahi meel baad u safraysaan waxaan ku iri anigu wadankaana leeyahay kan aan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha allahu meel kale uma socdaan ku iri marka ugaaska markaas fariin ahmiyo ku keenay haddaad rabto dibadda wadan dibadda lagu geynayaa saas miyaad ka dareentay anaba u sheegoo ku iri ma ogoli weliba waxaan ku iri wadanka khasto wadanku yahay hadduu qolkan soo dhex galo waxaan ku iri waa ka guuraya dowladdu si toosa ma kuu tiri wadan kale ma ku geynaa may ku dheeniyo way dhuumanayeen oo si uun qolo dallaala bay isticmaalayeen hadde wuxuu qofka hadduu gargaryaha kumaba hor iman kare waa dhuumanayeen toosba iguma ay imaan way waxaan rabaa wax yar dib inaan ku celiyo markii shabaabka aad kasoo baxaysay 2017 bishii ogos dagaal baa dabcadeeda dhexmaray kadibna waxaad isku dhiibtay mas-uuliyiinta dowladda ee xudur
kabacdina xamar baa lagu keenay muddada hore intaan lagu qaban ee aanad baydhabo ku laaban si aad u tartanto heshiis lagula galay miyuu jiray sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd meeshuu doona mara ee dibadda waddankaad uga baxday waad soo laabatay baaye bakool baad ku laabatay waad tartantay xafladaad qabatay heshiis lagula galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday shabaab bishii august 2017 dheer yahay hadda ma wada geli karo waxbaan ku heshiinay wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxay waana niman macruuf ku ah way ballanka baxdiyad oo runtii aada macruuf ugu ah halkaan bay dhala aaday ma aanan dhuuman si cad baan meeshaan uga safray nin la yidhaahdo Jaliil Xuseen baa joogay baabuurkiisaa lagu qaado geeyey meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la isoo dhaweeyey iyo qaabka baasha ay u socoto ayay warqad iga soo dala tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo warqaddu ma ahayn warqad dastuur haysata wiilkii amniga markaas joogay baa qoray warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhidaa ma ahayn anigoo koonfur galbeed baan ka tartamayay shuruuday dhigatay waan buufiyey waxaan uga baahnaa ma jirin waa gartay waxaan rabay inaan ku weydiiyo hadda xilli doorashaa lagu jiraa doorashadii heer qaran xildhibaanadii la dooranay aqalkii sare waa la doortay kuwii aqalka hoose waa la dooran rabaa dhowaan seedu aragtaa ma la socotaa horta wararka dibadda ee siyaasadda haddaad la socoto seedu aragtaa doorashada hadda iyo say ku socoto soomaaliya afar sano oo dib u dhacday gashay runtii awoodii iyo taaqadii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii lagu difaaci lahaaba gudaheeda lagu soo celiyey hebel weerar iyo hebel soo xir iyo hebel qabo iyo hebel lagu tartamin iyo guudkan kula tobanay waa ku istaagnay iyo waxaasay ka dhisi waayeen qoladii meesha qabsatay anigu horta guud ahaan soomaalida waxaan kula talinayaa inay doorashadooda ay dadkooda ay doortaan kuwan dowladda ahu waxaan leeyahay iyagu saddex meel baad faragelisheen waa baydhabo waa jawhar waa dhusmareeb saddexdaba maanta waxa ka taagan waa la arkay amni ahaan ay udib mareen udib dhaca amniga ku dhacay dib u dhac oo waxaa ku dhacay dhaqaale dib u dhac dib u heshiisiintii oo dib u furatay kana waxaan kula talinayaa inay dadka faraha kala baxaan dadka waxay rabaan ay doortaan hadday meesha wax ka helaan ka qaataan hadday waayaan ay kuwii ka horreeyeysay yeeleen ay ogolaadaan baan kula talinayaa reer koonfur galbeed waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa idinku dadkiinii runtii wax galadka ahaa sida basool jawaari iyo afar gudoomiye baarlamaan baan kuu sheegay haddaan la wada diidanayn badankooda la diidan yahay inay tartamaanba shiiriya reer waqooyi dadku usoo baxay balfusoo rabdi ismaaciil sanatar iyo cabdi xaashim iyo dadku usoo baxay arka hal kursibaan arkaa iyo laba barfusoor iyo hal dhakhtar ay ku tartamayeen wala meesha taaliibaanka arkayay dadka reer waqooyi usoo baxay arka jawhar dadka hadda kasoo baxay arka dadka kismaayo kasoo baxay arka dadka buusumareeb kasoo baxayna arka dadkii idinka laidiin soo saarayna shiiriya intaa markaad shiirisaan xisaaba idiin soo bixi doonto inta dhiman yaan laidinku darin dadkii idinka doorta madaxweyne farmaajo laba sanuu ku darsaday isaga baa diiday waa la diiday idinkuna waxay dulmaya diida adduunka wax badan bay shacabku diidaan shacabku waa awood ilaahay subxaanahu watacaala awood buu geliya hadday gartaan weeye waxaan kula talinayaa anigu saas dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin wax la isku dilayo annaga naloo dilayo dad baa naloo dilay runtii hadda marka ani la isoo xiray dad baa lagu laayay meesha waa dhogay intaa wax loo sameynahay waa in lasoo laabto waa nuqubaa soo laaban maayaan ani waxaan leeyahay dadku wacdaynayaa insha allahu tacaala soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan farmaajo ha soo celinina hal cudun ha siinina reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay hal cod ha iska siinina way taageerayaasha farmaajo iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen waxay ku doodi karaan markay hadda hadalkaaga dhageystaan inaad tahay nin la xiray nin caraysan nin kursi laga hor istaagay oo maxaa ku idhaahdaa caradii ay ka keentay hadalka jawaabtaada waa suuragal aniga la isoo xiray lafta gareen waxaa la qumaa dadkii inuu horumariyo ammaankooda uu horumariyo dhaqaalahooda uu horumariyo marka la isoo xiray anigu durakab iyo baydhabo 60 kilomitr ahbaa isku socday maanta ma isku socdaan marka la isoo xiro wado igu dambeysay laba wadaa raashin lagu keeni jiray quraajooma iyo elber dhaka kala yimaado badi 90 ay qaadi ma 100 iyo ziyaado labadiiba hadda waa laga soo xiray waa ka go-an yihiin
madaxweynaha qudbooyinkiisa waa la socday oo waajib buu tagay xudur buu tagay wadooyinka ninka falakana yeelkana yeelkiisa waana maqlacyay waajib buu tagay oo tookadan tookada dhan dhulka maraayo lugta kusoo lugtay ku socdaan imanaya waa ku laabtay lugtiisa kuma tegin shaqa hadda ugu dambeysa sagaal gaari oo kaashi musuli dadka goobaysan ina guriga waa la socdaa cadbana la xumahay waxaan rajaynayaa in laga bixi doono bani aadam baan ahay waan aloonkaa laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay warkaas la dhihi lahaa intaan cabdiaziis wada tartan mawduusan duuqa iga fahin lahaa waxaa la dhihi lahaa waa nin caraysan maxaa u dhiidaysan duuqa su-aashaas waa nool yahay saadi odoon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan ikeenay waan ku yiri war waa la tartamaye lacag badan baad haysateen waxaa idin hor istaagaan ku iri oo lacagtiina ugu guuleysan weysana wajoodi igu adeegsanaysaan waa nool yahay igu deeniya maanta waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuusan meel kala maraynin laakiin war aan sax ahayn buu sheegay oo ku yiri dadku rabitaan kugu dooran ayaan baqdin bay kugu dooranayaan baqdintaan ka baadiinayna yiri baqdinna ma jiri rabitaankooday ahayd miyaad adi shaksiyan uma haysto laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baasaasi wayan uma haysto reer ahaan uma haysto halkeed uma haysto way waxaan rabay inaan fursad ku siiyo oo kale markii lagu xiray ee lagu soo qabtay taageerayaasha dowladda dadka taageersana in lagu xiro xarigaagana raali ka ahaa waxay ku doodeen taageerayaasha dowladda iyo kuwo kale waxay ku doodeen Mukhtaar Robo siduu Shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysa marna ma aynaan arkin isagoo cambaaraynaya Al-Shabaab oo dhahayo waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka u salaysna fursad haddii aan ku siiyo hadda maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacan ka hadalka u salaysan iyo urka Al-Shabaab labadaba Shabaab isagu insha Allah ta'ala anoo xor oo waxay iyagu dhahaan ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doona laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqle waxaan maqlay ninkii markaa joogay boliiska oo asluubta jooga uu sheegay laba dukumenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo qoranka uu dhahayo inaan habeenkiiba boqol Shabaab aan keenayo inagoo qaanuun la marsiin aan gurigeyda geysanayo oo aan doorashada ku boorisabo in Axmed Madobe uu isoo farayo diyaarada hubi usoo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo waxaas oo dhan orodiga ka weyne waxa oo dan laga lahaa unbay ka ahayde waxba oo asaas rasmi ale ma ahayn Shabaab meeshaan kusoo kala tagnay anigu cidi igama saarine anaa ka tegay kale soo weeraray markaan kasoo tegay mishan saniyo todoba bilba u dhexaysay wiila sheegaa ku dhintay oo farmaajin wiil kagama dhiman oo Xasan Khayro markaa joogay kagama dhiman dadku waxyaabaha qaarkooda runtii waxaaga jawaab badan u baahan maaha laakiin mawduuca Shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa qodobka ku saabsan laakiin waxaan ku darayaa qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyo taas walaal horta maxaa dahaysaa iyada kelimaad noo qoray markaa nimid waa lagrindo intaas adoo dhahda mooyaane warkee laga wiya gasho male intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda aniga haddii lagu dhaho war qubka iska dhig lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya dhaba nabad wax ku raadi haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto Haaruun maxaa imaan karo weliba adaa soo xasuusiyay hadal muhiim abaan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray saad maanta waa nool yahay igu beeniyo waa isoo wacay wuxuu igu yiri codadka oo dhan hadaad hesho lagu aqoonsan maayo markaa macadiya faahfaahim codadka koonfur garbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto 149 bay ahaayeenaan umalaynaya wuxuu yiri dowladda iyadu aqoonsan mayso marka maxaad ugu jawaabtay kalo igu yiri haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dowladda kusoo dhex noqon mayso laba marka waxaa ku furan uu igu yiri saaxiibadaadii hore inaad aado mana ku sahlin uu igu yiri taas macnaheeda nabad wax ku raadi haddii nabad in lagu dhex fadhiisto saas lagu leeyahay weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiibadaadii hore aad meeshaas uma dowladaa taalla mise milkiilaha saad lagu sheegaa run oho waxaan isagaa iskale oo waxa mise wax uu soomaali ay leedahay waa ma ii sheegi kartaa ninka saas aniga ii galay
وصاد إغلاه اللي خدوه الأولين يا ينو بلد ويدا أما جوهر انتو تغو بارلمانك حدرانك فوقات أو بارلمانك سومالية وشري وبينت عد وشري وقول إغو هايستيري معك ودفريسو أو كل هنجينك بارلمانك وقاتو أو بورسيريس يريد ودفريسو روكور وقر وحن ربا قضبك أح إناد شباب أد كسو بحضي تغالك أد كسو هرجيدو حد هدي لغو سيدايينة قف نبات وحكور راديا عطاي هنا أرنت فرصة أن كسيود بل أكل عديس موقف كعددك الصوماليات مركل عن فرصة كسي عبد غران وعدي كان في ولا الهال إن لو أدي ما حسن هذا كان حفيك وعدي ما هي غران وعدي كان ولا الكي يجيب وفاء وخوي موقف كي يجري اللي يسمى واحد ده أنا هو نبات بان وحكوش هذه وانا كوش هذه دونا هجان لا يقصدن هجان لا يقصدن ورارو مركا بحال آبها أتكسو بأرجو بليل هاي ومن شخصي أكو لي هاي حدي دكو رنك دورتان لغو أغوان سمعين أنقان مثل هاي سنة حدي لغاسو بليد اللي دا مطلب حمري في المردم وحاكو فرن ودولكي إنا دكو لابطو حس هدي واحد يتابع وواد قرن الساعي لكن أنا مو أف مرد يحكو راجين أيانا هاي of ogol baana ay la tartamo si ilaahay dadka tarasiyo la kale ayo dadku ma arko asiga en marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xirnaydba marna ma isma qashayn madaxweyne farmaajo telefoon ma kugu hadlay ma ku qaabilay inta ila sidii aad shabaabka uga soo baxday oo duurka markaan ka imiya ha marka duurka ka timid marna miyuu ku soo wacay oo ma kula sheekaystay xaaladaada ma ku weydiyay هذا لما يستدافستين أما توس ما أكلنتين أما تلفون ما كود هذا ها إلى لح مربان كولاني واقرد وحب المنوفة فعين كرتا كولا ماذا مربان وكولا هذا اللي هذا الكيس آد وأم عانا لكن وح تنفيذة يعني وح سولين أما أونا لهين واقرد مركي هاد الله أنقالينا مربو إيصو الدري الله ونهار يستيني بنتي وباس محمد ولي والله مضي يقانو وباس كوائي ميت farmaaja isoo diray wuxuu odsanayaa buu yiri inaad noqoto kulaabatoor u tagto waa gartay marka dad badan la joogo maanta nool waxaan ku leeyahay dib malaxane aan wada hadalno aan ku leeyahay anigu ma soo dhumane bal aan wada hadalno waa wada hadalno telefoon baan ku wada hadalnay waa gartay wuxuu ugu yiri soo laabo waxaan ku leeyahay madaxweyne dib malaxane warqadan soo saarteen waxaan ku qoran inaan aan tartami karin warqada ama ugtahay baan idin yahoogaa waa ka warwareegay waa garta kadiba waxaan ku idin yahoo dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo Soomaaliya waa la dooran karaa waxna waa dooran karaa laguma dooran karo macnaheedu waa weeyaan muwaadin ma tihid weeyaan maxkamadna ima dhigeenay shaqsiga yiri waxaan ku idin warqada ka laabta waan imanayaa kadib waxaweynaha wuxuu dhaafi waayay khalad baa dhacay horta imow خلاص بعد أي موقف تعزل عن شوي. سؤال شكل اللي سويدين كره الشيخ مختار وحوي ورئيس جني ما دام سيد عشاق وياك يجور ريد بحسو إلى أنت أتكسو بحدي على الشباب. بلسك هوبن محاتك كل تكتين أذجي على الشباب. شباب واقع تجمع أرك مكان مقدسي إمدي مكان كلا تجمع سنوات برم يا بحوي هران وشيء. كلي عن يجي خلاصني هران وشيء إن أنا كيدا كلا تجمع.
anaa jariid ul mahraab baan arkaa marka meesha lagu kala tagay haaruno kan nafteeda kamida waxyaabaha kale oo cajiibka ah inaan ku sheego ay tahay waxa kamida hadda marka la soo waayay fariin anoo meesha iska joogo diris akhiraayo ayay maraykanka iga qaadeen lacagtay saareen markii lacagtii la qaaday rag badan oo maanta aan rajaynayo inay dhegaysan doonaan oo aan qaar badan nolol aan ku wadaa waaba dhinteen allah uu naxriisanta dhimatay ayaa isoo waceen markaan saas leeyahayna walaal haaruun anigu iyagaa igaalaysiinayo anigu gaalaysiin maayo muslimiin khaldan inay yihiin baan u haystaahe ma gaalaynayo laakiin iyagu way igaalaysiiyaan inay igaalaysiiyaan nafteedan haddana inaan adigyada ku kala tagnay waxay iigu qoreen bay kamid tahay anigu gaalaysiin maayo egii waa isoo wacayo waxay igu yidhaahdeen maraykanka lacagta kaa qaaday waxaan rabnaa inaad deeniso aada tiraahdo lacag la iga ma qaadi karo anaa u baahan way isaarnaanaysaa kirbaa la iyiri waa isaaran tahay anaa raba sidaydaan ku rabaa waa idin layn doonaa waa noo tahay dhebe uun dhihi maayaan ku iri marka horena isaara ma dhihin iga qaadana ma dhihin dhihina maayaan ku iri marka aday igu dhaheen dhiigaaga banaa qaar eri kamid ay igu dhaheen dhiigaaga ku banaanaanayo iri waxaan ku iri dhiigeeya kelimo maraykan loomu jiwaaba baabin ku banaanaado ugu banaanaayo iga tagaan ku iri yaa ku dhahaya saasoo kusoo wacay dhex joogo ani hadda magacyadoo sheegsheegi maayo waa rag badan oolama aho iyagu welinba naseexayba ka ahayd saasaaba la toosnay waxay lahaayeen qaarkooda qaar iyaga toos ugu fakaray qaar ka fakar duwan labadaba way jireen waxay lahaayeen qaar ugugu saas hadday tahay qaar libaad ka tahay kufrinimo lagu raali noqdo weeyaan kan weeyaan bay tahay waa gartay marka su-aasha halkaa la isweydiin kara waxa weeyaan marka dad fara badan bay gacanta shabaab saas ugu baxay aada sheegtay oo dad badan oo rayida maxaan ku yidhaa waxba galabsan qalad lagu dilay sida aad adigu sheegtayba marka ma ka qoomaysaa shabaab inaad ka mid noqotay horta weliga iguba anigu mu-aamaraad iyo laablaab mara ka shaqaynin mana la igu yaqaano calideerana wuxuu igu haystay oo warkuu sheegay waad magal isaga ka dhex raadi weligay anigu waxaan aaminsanaa dadka inaan la dhibin dowladnimada la raadiyo wixii dulmiya in lala diriro wixii xaqana lala shaqeeyo intaas uun baan qabay qofka baniaadanka ah baniaadanka oo dhanba kulid muaadan hata khayru fasaadina tawaabuun wax kasta oo khaldan waxay noqdaanba oon anigu u khaldamay rabbigay baan uga toobad keenaya iyadoo rabbi qasbaysa aan la arag wixii wax kastoo wanaagsanay oo aan sameeyeyna ka dhoobamay maayo way su-aasha kale hadda xilligan ku jirta saaxada siyaasadda iyo soomaalida dhegeystayaashiina dhegeysanaysa waxa weeyaan al-shabaab ma yihiin urur lala hadli karo diyaar ma u yihiin wada xaajood jawaabtaada kan hataa meel haddaan kaga noqdo dadka iyo dadka hala daayada waxyaabaha ugu daran oo mudankaas aan ku dirirnay baahay waad og tahay baydhabo markaan galnay dadkii joogay xildhibaano 780 iyo dad badan baan meesha ugu tagnay runtii markii waa la hadalnay oo meesha hadal bay uga baxeen qofna ma aanan wax yeelayn maalinkaas axmed baa noola waa isoo wacay wuxuu igu yiri qadiyadda baydhabo aad ka samaysay saameyn weyn bay nagu yeelatay waa in dawo loo hela markaasaan ku iri maxaa u dawo ah wuxuu igu yiri dadkaas waa in birta laga aslaa maanta waxaa fiicnaan lahayd inuu noolaan lahaayo uu ii jawaabi karo laakiin niman qabaayo waa warjiray maalinkaasna qofna laguma dilin meeshaas oo si nabada dadka waxaan ku yiri anagu cid kastoo dawlad la shaqaysay kulli waa cafis guud cidna ma haysano waana qaabka aan rabnay in lagu socdo oo nalaga diiday waa qaabka runtii taalibaan intay qaadatay hadda waddankoodii ay ku joogaan oo shacabkoodii heshiis kula yihiin waad aragtay oo qofkii maalinba hataa nin gaala aad maalin meel ama shir la gala waa gaalowday waa kuwaan lehe waa kuwaa hadda taalibaan safiiradii iyo dowladihii iyo dunyadii oo dhan ay dhex fadhido ay u gacmahaadinayaan lixda waddan oo xuduudda lale kulli ay leeyihiin calaaqadeena way fiican tahay ninkii keligiisa qof isku soo xiro oo yidhaahdo keligay baa muslim haaruun horta adoo raali ah laba arin laba qolaba wax yaab leday sameeye nimankaanun islaamnimadii bay madaxa kutiisa saarteen oo dhaheen
qofka qabana waa gelinaynaa ka qabana waa ka dhaneen qofka ra'yi nagu khilaafo muslim dhammaan dowladnimadiina gruubka hadda haysta afduubeen waxay leeyihiin qaar xildhibaan ma noqonaysid wasiir ma noqonaysid ma soo gelaysid gaal dowladnimadii madaxa ku hayso sitaan labada waa inay soo dhigaan diintan waa shidad oo dhan isla leh dowladnimadu ma doonaa inay ka dhaxayso qaar markaan qaaru oo yaraayaan ka tago san oo su-aasha igu celi kii dambe ha ma lala hadli karaa diyaar ma u yihiin wada hadal ha waa lala hadli karaa oo isku jiri jiraan dad ogolaanaya in lala hadlo waa laga helayaa laakiin dowladdii la hadli lahayd dowladda ma ahan haddii dowlad waaci ah oo qadiyada fahmaysa oo wax nijaamaysa oo waddanka inay dejiso runka tahay haddii la helo waa la wada hadli karaa laakiin mid lagu wada hadli ma karee dad badan hadda waxaa miisaan loogu soo qaataa aniga raxilay ninkaasa isu diiday oo meeshii tagaya kan haysato waad aragteen hadda waad aragtay labadan deg waxay jawaabahay qorqorayeen wararkiisa car qofkii u taga taasaa ku dhacaysaa la leeyahay marka haddii la helo dowladu waaciya oo runtii wax fahmaysa la tashanaysa culumadeeda iyo wax garadkeeda yar mooyaane inta badan qaar badan ani waa buqwaayo dowladda anaaba meesha ku hayso mar horeyba ka iman lahay waaye su-aasha ugu dambeysan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda xamigaaga miyuu isbedelay maya walaal isma bedelin wax badanna waan akhriyey runtii hadday lacda tahay qur-aan tahay wax kale tahay ilaahay baan ugu mahadinahayaa xamigayagu isma bedelin in insha allahu tacaala dadkayada iyo dalkayada aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha allahu ma niyadgeli niyadgeli maayan haddaanan dhiman insha allahu waan sii mari doonaa masiiradaas ma joojinay